maxaynu ku ogaan karnaa guuldarooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay kala kulantay wadahadalka Itoobiya? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo afjaray rajadii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayuu u dhacay kulanka Addis Ababa iyo Muqdisho? Maxayse yihiin qodobada ku qarsoonay? Maxaa ka khusaya Soomaaliland wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa go'aankii Addis Ababa ee kama dambaysta ahaa iyo saddex qodob oo bixdilaad u ahaa Soomaaliya. Dhowaan unbay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daaha ka rogay in aanay dowladda Itoobiya wax wadahadal ah iyo dood kale gelaynin. Isfahamkii ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhowaan loo beddelayo heshiis rasmiya, isaga oo shardi ku dhaabadeeyay hadalkiisa, ayaa waxa uu sheegay Itoobiya ilaa iyo ay ka noqoto heshiiska Soomaaliland in aanu is-horfariisi iyo wadahadal u furnayn. Waxaase la ogaa oo ahayd mid aan qarsoonayn Muqdisho inay u xusul duubaysay muddadaasi lixda bilood ah Itoobiya inay soo horfariisato oo kala hadasho amase wada xaajood kala samayso Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska ay wada galeen. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo kulan ku dhex maray magaalada Ankara iyada oo uu dhexdhexaad ka ahaa waddanka Turkigu ayaa ahaa wax lama filaana oo fajaciya yaab ku noqday. Shacabkii uu madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta hore ugaga sheegay in aanay Itoobiya hor fariisanayn ilaa iyo inta ay ka noqonayso heshiiska Soomaaliland. Arrintani ayaa u noqonaysa Soomaaliya guuldarrada koowaad ee soo afjaraysa rajadooda. Tallaabadaasi ayaa waxay u horseedaysaa laba waxyeello oo waaweyn oo haatan Muqdisho aanay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ku sii wadi karin. Waxaana lambar koow ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo iska hor yimaada, iyadoo ay durbataasi dhacday ayna ku kala aragtidu wanaayeen la kulanka dowladda Itoobiya ee ay u dustay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo talabaad oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo aanay shacabku ku qanci doonin hadalkiisa, iyadoo uu noqon doono mid micno beel ah oo isbedbedela badan hogaamiyaha waddanka oo lagu kalsoonaan waayaan. Waxa ay horseedaysaa guuldarro weyn oo waddankaasi ku habsata. Kulankan ka dhacayay Ankara ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dadaashay inuu noqdo mid qarsoodiya oo daaha dabadiisa laga maamulayo. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya iyo Turkiga oo dhexdhexaadinayay ayaa ganafka ku dhuftay. Diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho oo isku dhexyaac iyo dayo uu horseeday heshiiska madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay shacabkooda la wadaageen fariin ay ugu sheegayaan inay dowladda Itoobiya wadahadal kula gelayaan waddanka Turkiga. Hase yeeshee, saacada kadibba way ku adkaysan waayeen oo way ka saareen barahooda bulshada. Tanina waxa ay muujinaysaa kalsooni iyo rajo fiican oo ay Muqdisho qabtaa inaanay jirin. Go'aanka ay siteen ee ku tageen Turkiga waxna kaga bedelis lahaayeen. Heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland u dhexeeya ayaa waxa kow ka ahaa inay dowladda Itoobiya ku wargeliyaan inay siinayaan mid ka mid ah dekedaha waddanka Soomaaliya. Marsadan ay aqoonsiga isku hortaagayeen ayaa ku taala biyaha Indian Ocean, sidaasina waxa ay filayeen inay safgarad ku gaari doonaan Addis Ababa. Gacanna uguma jiraan biyo badeedka haatan muhiimka ah ee ay dowladda Itoobiyana doonayso ee badda cas. Hadduu kulanku furmayba, dowladda Itoobiya ayaa go'aankeeda oo cadmiiska dhigtay, waxaana ay sheegtay heshiiska Soomaaliland in aanay ka noqonayn. Biyo badeedka Soomaaliya ay bixinaysona aanay wax baahiya u qabin oo ay doonayso marin biyoodka badda cas, kaasina aanay Soomaaliya ka talin ee Soomaaliland ay heshiis kala gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa ugu dambeyntii waxa uu weydiiyey dhigiisa Soomaaliya damaca ay leeyihiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo doonistoodu halka ay ku biyo shubanayso. Waxa ay ahayd guuldarro weyn oo ay Soomaaliya la kulantay, taasi oo aanay filinayn ujeedka ay diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ku soconayeenna. Waxa uu ahaa inay dowladda Itoobiya deked ugu doonayso biyaha badda kulaalaysa, maadaama ay iyagu mid bilaash ah oo aan aqoonsi lagaga bedelanayn siinayaanna ay ka tanaasulayso heshiiska is-afgaradii ay Soomaaliland kula jirto. Tanina waxa ay ahayd guuldarradii labaad ee ay kala kulmeen siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya. Tallaabada wadahadal ee ay u qaadeen dhinaca Itoobiya. Lambar saddex, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa diiday inuu soo horfariisto Soomaaliya. Waxaana u weydiiyey ergadii sida ilo wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen waxa ay ka wada hadlayaan Muqdisho. Soomaaliya ayaa dadkeeda u sheegtay in aanu kulanku ahayn mid ka fool ka fool ah, hase yeeshee labada dhinac loo kala dab qaadayay, taasna xataa haddii ay jiri lahayd marnaba Soomaaliya may doorateen, oo dowladda Itoobiya ayaa diiday inay soo horfariisato Soomaaliya.
inkastoo markii dambe waddanka Turkiga oo dhexdhexaadinayay uu ku qanciyay. Kanna waa qodob kale oo ka markhaati kacaya natiijada la'aanta iyo guuldarada ay Soomaaliya kala kulantay wadahadalka ay dawladda Itoobiya kula gashay waddanka Turkiga. Kulankan ayaa ahaa mid madhalaysa oo aanay waxba ka soo bixin. Go'aanka dawladda Itoobiyana waxa uu noqday mid la loodin kari waayey. Hase yeeshee waxa la sameeyay gole kaga kac kaasi oo ahaa in la isku soo noqdo bisha sagaalaad ee fooday nagu soo haysa. Waqtigaasna heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaaba dhaqan galay. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo uu Abiy Axmed ku soo afjaray rajadii iyo riyadii Soomaaliya ay ku doonaysay inay isku hortaagto aqoonsiga Soomaaliland.